صرف برر كي لقبي السحر برر كما حان كييلا وامور تايكو سابسان تاي فالاد واركو وانا قلنكي حسين علي نور وحاني دلس حسينية انيقو سعد احمد عيديدا صرف إيه سحر برر وحي جمهوريه دي سومال لان كبلاو دين دبيا قدي سندي كون سقال بقول كوبين سقاشن كي مركي مركب كي وقوه رأيي إيه غناعسي أو رانشي سيداو كسو حداد دي كده بربرا وحانا يهي دماد كي غناعس تدير ير إيه دون يها بدي عضاها ير رانشيكا كوكيني جري إسلا سندكا إيه بلاو غي سندي كون سقال بقول بيه سقاشن كي وحا ماشاكا بحي داغن كي كلا حدين جري غناعس تدي بدا وحكا سواريدا بقار ليدا إيه كوا تفاريق دا وحكوي بيا جمهوريه سومااليلاند سنادي 1995 waxay ku jirtay marxalad aad u adag miisaaniyadda xukuumadda waxay ka yareed hantida maalqabeen quri maanta leeyahay suuqa xorta oo loogu daneeyay ganacsatada lagana xoreeyay qaabka dhaqanka xakamaha ku hayay ee lagu sii daayay ayay ganacsatadu rixib iyo faa'iido dheeraad ah ka doorteen inay shacabiga wax ugu taraan sarif bararkii dabiyaaqadii 1990 bilaabmay waxa uu ka dhashay sarifleyaal suuqa jooga iyo kuwa ka dambeeya oo sida ay doonaan sarifka dalka go'aan uga gaadha wana sababta ugu weyn ee sixir bararka maanta hajaha wareerinaya shacabiga keentay noloshii iyo awoodii waxibsasho maanta way ku adag tahay shacabiga danyarta xilliga xukuumaddii jirtay uu madaxweynaha ka ahaa hawna xariiste marxuun maxamed xaaji ibraahin ciqaal waxay dalka keentay raashin waxaanay qiimo jaban kaga iibisay bakhaarleyda iyo tafaariiqleyda iyadoo uu ogolaatay faa'iido aqliga geli karta shilinka soomaaliland oo la soo daabacay isla sanadkaasi waxa uu dalka uu ka xoreeyay ku xidhnaanta shilinka Soomaaliya ee ginbaarta loo yaqaanay heerka sarifuna waxa uu noqday maangal awoodii shilinka Soomaaliland ma ay raagin waxaana sabab u ahaa sariflayaasha danaystayaasha iyo kuwa diidanaa in lagu dhaqmo waxaa la gaadhsiiyey in halka dollar oo sanadii 1995 ahaa konton shilin uu gaaro 8500 oo shilin maanta sarifkii ciirka isku sheereeray kororkiisii laga naysay waxaana guushaas iska leh banka dhexe ee jamhuuriyadda Soomaaliland waxaa saayan daraa in sixir bararka cuntada iyo daruuriga kale sahankiisa ciirka wali ku sheereeran yahay xilligan ay dalka abaaruhu ku baheen tahayna mid loo dulqaadan karin qiimaha kororka ee xilligan dhaca ma aha mid lala yaabo waxaa se uu qaadan waa dhaqanka ganacsiga ee dalka ka jira waxaana tusaale ahaan inuugu filan heshiiska roodhilayaashii fashilantay oo ka dhalatay khilaaf dhexdooda ah oo la xidhiidha qiimaha xabadda roodhida oo ay 3,000 ku heshiiyeen in ay maanta ku iibinayaan 1,500 suuqa xorta lagama maarmo haddii uu tartan caafimaad qaba uu ka dhex jiro waxaa saay la tahay in la ogaado qiimaha dhabta ah ee cuntada iyo badeecadaha aasaasiga inta uu dunida ka joogo in wax soo saarka dalka ee baahiyaha aasaasiga ku wajahan la kordhiyo in laga feejignaado ganacsiga jaangooynta rogon ku dhisan ee maanta lagu dhaqmayo in la kala xadeeyo heerka ganacsi oo la kala saaro ganacsadaha wax soo dejinaya kuwa wax dhoofinaya kuwa jumladleyda iyo kuwa tafaariiqda wax ku iibiya waxaan leeyahay maanta dalka abaar baahsan ayaa ka jirta dalalka dariska ah dad iyo xoolo ka soo qaxeen waa arrin loo bogo dadaalka shacabiga iyo xukuumadda ugu gurmanayaan dadkeenna xoolaheenna deegaanadeenna iyo dariskeenna abaartu hayso waxaase isweydiin leh xilliga la xakamayn doono sixir bararka aan xadka lahayn lana nidaamin doono nuuraa ninku nacab iyo nimaankaa naxayn naftaadu ma doonto oo nacay ilaahayow abaarta naga dulqaad si baryadeennu macquul u noqoto ilaahayna aan u noqono intaasi ayaan ku soo gabagabeynayaa faalladii warka waxaa idinla socodsiinayay anigoo Sacad Axmed Caydiida wana qalinkii Xuseen Cali Nuur.